وليبا وانا سيب حمو إن أري نلوسو دوفيو وليبا ماذا حار إن نلوسو دوفيو نلوسو برشديو العقنا لوغا قاتو ماذا حبا الله كياني ماذا حينا قورمينو إنو ماذا حنوتر ماذا حقاشي كايو وحان قاين ترييو إن ودن كان هدى الصوماليا وحكو في عانيها حوالها بيارها قايرات فرابدن وليه هاي مركا ماذا حيا وح لميدا إن لوغا كيانو نسيب درهي أنيقا إلاتا هاي أدي آن رأيي كديبتو رنتي واح لغا حمادو سوماليا برغي دولد إجرتي إلا يعني دولد بربركي كدب وحان وهندد يعني حوال لغتاد أفريكا آيادو قرد حمقضان هين وحان هندد آد لوغه بيستخدين نغطة بيرها إيا حوالها وحان وليبا إبقين جرنا ديبادها سيدا برغة نحوكرة أفريكا دان غيب كميدو كالحتا حوالها وانجي جرنا مركا رنتي ما أنتوا واح لغا حمادو وليبا ونصيب حمو إن أري نلوسو دوفيو وليبا مدحار إن نلوسو دوفيو نلوسو برشديو لعقنا لوغا قاتو مركا waxaan u baahanahay Soomaaliya in di sumcadeedii ay ku laabato dhanki beeraha iyo xoolaha xoolaha anaga dhaqan karna waliba waan daaweyn karna waliba waxaan ka dhigi karna xoolaha ugu wanaagsan uguna tayada fiican ee adduunka marka waan wax laga xumaado waa runtii waan ka xumaa raayigeyga aniga in aan la soo dhaafiyo yaani madax idaad anaga waliba xoolaha anaga dhaqan karna oo aan tayo u yeeli karna aad ugu xumaa war waa wax ceeba wax facshara oo ceeba weeye madax Soomaalida Soomaalida aan waxaan la yaabana walaal waxyaabahaas oo kale waxa dadka Soomaalida loo sheegi kara ma aha madaxa Soomaalidu waa dad macnaha leena kuma yaqaan xoolaha waxaynu ka cunaa in xataa waa la isku caayaa qofka madaxa cuna marmarka qaarkood cayb uu jisaystaa marka walaalle macnaha waxyaabahaas oo kale waa dhaqan xumadeenna waa waxyaaba ina ku soo siyaaday waa waxyaaba aan nafta u dulqaadan karin madax baa la keenay madax inaga goormaynu inagu madax cunu jir madaxa qashinka iyo waxaan geyn jiray iyo haddii ilaahay kuu samagal leeyahay hadda anigu waxaan oran lahaa intii dhaqankeennu madax laynoo la soo sajalay laynoo keeni lahaa aan dekadaha kala dagaalanno inaan waxba inaysan inoo keenin waayo sharaf waa sharaf xumo waa magac xumo ya waa magac xumo waa sharaf xumo waa wax aan macnaha loo dulqaadan karin dee dhaqankeenii awowayaasheenna ceeb bayba ku ahayd ebel madax buu cunaa marka la yidhaahdo qofta kooran xataa gabdhaha lama siin jirin marka inaadeen waxaad yeelaysaa waxaasoo kale iyo wax la mid ah midna dadka uga sheekaynina waa la qariyaa waxyaab madax baa la soo dhoofiyey madax baa bannaanka laga keenay waxbaba nooma harina waxna loo keeno dhaqan xumaa oo noo haray hadda baaba jirin baaba ku leeyahay horter madax cida oo horter ceebta ugu weyneyd oo Soomaali ee kusoo kordha waaye waayo annagoo dhankii xoolaha oo caankaan ku ahayn xoolo dhaqashada nagala soo gaaray oo xataa magaceena Soomaali qayb ka mid ee soo galaysa dhaqashada xoolaha inala keen horter waa faaxshir weyn daraadna mar dhexdaasna cambaa la keenay waa ceeb kale oo annaga haddana oo beeraley iyo xoolo dhaqasho isku heenay waa wallaahi waa ceeb oo Soomaalida usoo wada jiidata waaye marka waa fikraddii qofka kii keenay horta Soomaali oo ceebeeyey annagana waxaan ka leenaa horta waa ma qaadaneyno annagaaba xoolihii nagala soo gaaray haa marka waxaa mas-uuliyad darada waxaa qaadanaya dadkii Sumcad Xumadan oo keenay waa mas-uuliyadda dusha laga saaraa laakiin annaga kuma qanacsani Soomaali ahaan wallaahi waan arkaniyo madax ari oo lawado oo dibadda laga keenay leeyahay annagoo Soomaali oo nagula tilmaamo dadka xoolo dhaqatadan u badan yihiin Soomaalida ayaa maanta waxaan aragnay xoolihii oo anaga nagula yaqiinaba in xoolo dibadda lana keeno daraadtana waxaan arkaynaa waxyaabo kale haddana hadii masiyaan ku sii socoto waxyaabo kale oo cusub oo noo sii dhimana waan arki doonaa marka taa waxa uu soo baa isleeyahay marka maamul xumada ka jirta waddanka awgeed waaye marka dawladda kaliya waxaa muuqata inay fiirsanayso cashuurta kaliya ay ka qaadayso kartoonka oo dekada ka imaa waddanka soo galaayo macnaha waxaan maxay yihiin iyo waxaasi dadkan kale xoolahan oo waddanka jooga dadkii xoolo dhaqatada ma u daneynayso marka maamul xumo la ka jirta meesha wax kale ma jiraan walaal arrintaas aniga waxa ila tahay arrin aad u wanaagsan maahan waddankan hadda Soomaaliya wuxuu ku fiican yahay xoolaha beeraha qayraad fara badan uu leeyahay marka madax iyo wax lamid ah in naloo keeno nasiib darre aniga ila tahay madax iyo hilib iyo wax ka badan baa waa yaalin Soomaaliya marka arrintaasi waxay ila tahay aniga dadka Soomaaliyeena ka hortagaan baa ugu baaqi lahaa.
ايوه تعالي ارتا صحاو اركا وعتاي انكو علي او ودنا او اديغا او هول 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 فيو او اديغا ان هاي هول لغتنا ان هاي ادنا اني هول هين ادبنا لوسوليو او كناسنا لسيسمايو ارنتا سارو هاو اركا وعتاي ميو ارن او ما ارن هون وان بانت كالاي وحديل هاي نيو دولد وحكي قبط